waa beentii joogtada ahayd ee ku salaysnayd kala qaybinta iyo qoqobka bulshada 25 sano qarankooda ka dib sugaysay sugaysay inuu mar la aqoonsado waa hal ku dheg uu halhays ka dhigtay hoggaanka talada xun ee xisbiga kulmiyahaga waa hal ku dheg isagaa siyaasad ka dhigtay kala qaybin ka dhigtay hadalkan ku soo dhacay hadday tahay soomaaliya riteeda in allay tii talayga qaadanaysa waxaan leeyahay badbaadada qaranka soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xisbiga khilaafkii uu ka baxay waan rajaynayna mustaqbalka in wax wada lahaansho hadday tahay saabiqaybsi hadday tahay midnimo qaran hadday tahay isku naf hadday tahay dhaqaalo dhis intaba isaga ayaan aaminsanahay aragti ahaan inuu dhisi doono beento lug keliyata ayay leedahay marka la qabtana waa ay jabtaa xisbiga kulmiye shalayuun bay ahayd markii ay lacagta soo siiyeen masaakiinta reer muqdisho ee ay ku yidhaahdeen xisbiga wadani baanu taageersanay dhaha maantana iyagii baa ku dhawaaqaya soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha noolaato kulmiye ha guulaysto markuu ninka saaxiibulbeytku rabulbeytku durbaanka tubo caruurtuna way ciyaartaa baa caruurtuna way ciyaartaa marka hoggaankii kulmiye uu tumay muusikan ayaa dadka isla u hiiliyana waxay ku taageerayaan beenta uu ka helo oo noocana beentanay ku taageerayaan ilaa qofkii baa ka hele mas-uulku wuxuu ka helo ayay taageerayaashiisuna jecel yihiin inay ku raalli geliyaan oo ay iyaguna sheegaan markaa waxaa lagu raalli gelinayaa beentan qof beentan jeclaysanaya oo ummadda hoggaamin iyo in mansab muhiima ka doonayo sheeganayo oo ay habar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa adee raggii dalka u dhintay luxus ku la soo kacaya maanta cabdil sumuuri iyo lixle iyo ina macalin haaruun iyo aadan saleybaan iyo aadan shiir iyo toosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shihideen marka xamar xisbi habjooga soomaaliya looga talinayo ma geyo xamar taladeeda ma aqbalo waxba nagama dhexeeyaan wixii la dhex yaallay kanaa naa bogsan nooma garaabin xamar qarannimadayada way digdan tahay xadantada dagaalka lagu celceliyana qalbigay haddii ummadda soomaaliyeed istishay hadday kala tagtay haddii qoloba qarankeedii dhisatay iinta aan sii xoqanayo shalaa lay dilay waxaan u aqaanaa wax gaaban oo liita waxaan u aqaanaa xuqdad waxaan u aqaanaa